لا مو واحد قاعد ما طالع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين إدلاهانتين ملت شوكتان بواني سلام يا وانيقو اتشننوغو مانتانيقو اسكس عضوان باسي كدي سوحان كلا كلمي متانكي مو فارح ولالكي واي متانيهين واي اسكو هو يابيهين ومتقانا هرقيسان كلا كلمي ان حسن كسودو وحن لكل مي صاحب كي تشننوغو anaga in badan kala raagnay markaas si fiican baan u soo dhaweynayaa saaxiibkay waana Hargeysa aan jooga aan ku noolahay aan deganahay mo faarahna ma mataankaygi waana salaamaya isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa gabi dhamaantii ilaa saaxiibtii oo raadiyahanadiisi saaxiibadii waana salaamaya channel ugu noo saaxiibkay in badan oo kala raagnay aha allah iyo isaga allah iyo isaga in xasan dan dadku waxay ku boodayaan uu in inaad muqdisho joo inaad muqdisho hatta mu yusuf waxaan mu faarax weydaan muqdisho iyo jigjiga iyo meelaha uu ka soo jeeda balu sheegta inuu ni Soomaaliland dhalay yahay ha waba taqaana aan sinaba dameeraha ugu naanay fuulin oo ma taqaan ya ha Hargeysa tikinna Hargeysa ku noolahay isaguna ingiriiska ku noolay halku ku dhashay balu sheegta isagu oo maantaan walaalkii wada joogno waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkii mar haddan walaalkii la joogay isagina waa la joogaa uun een aad iyo aad baan mataqaan ugu faraxsanahay kulankeena qaaliga ah waxaan si gaar ah u salaamayaa walaalkay mu faarax oo si kal iyo laabo u taageero dhinac walba haday Facebook ka tahay iyo haday email walba tahay een maxaad ugu dambeyntii oran lahayd iyo salaamaysa waxaan salaamayaa kulliidi mataankayga horta ma halka ka salaamayaa oo waxaan jecelay mataankayga isaga iyo asxaabtiisa iyo oriyo hanadooyisa iyo dhammaan waan salaamayaa salaam kashiya laabawa salaam kal iyo laaba allah yuu cisig xasan debarsho wanaagsan kal iyo laaba taagareyaashuna aad bay ku salaamayaan sida iyo soo dhaweyn waan walaal allah yuu cisig allah yuu cisig aad iyo aad baad u salaamantiin meel aad joogtaan ba saaxiibkay xasan baanu si yaro kooban ku kulanay mataankii mu faarax allah yuu cisig den Hargeysa jooga masha Allah tabaarakallah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalkay hadaan si kaliya laabo ugu kulanay waayda salaamayna intaasun baa isoo gelisay dhamaantiinba waxaan leeyahay fi amaanillaah wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.